magacay waa maamul cali maxamed dadaydu waa 63 fasalkaygana waa 6 waxaan ka soo jeedaa magacaygu waa yasmin kayse oo dadaydana waxa weel 16 waxaan ahay fasalka 8 waxaan ka tirsanahay ardayn xubnaha gudida ee iskuulka waxaan gabdhaha uga wacyigelinayaa inay joojiyaan gudniinka fircooniga sababtoo ah waa caado aad u foolxun oo ay ku dhaqmaan dadka jaahiliga iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ku yasahay annagu marka aanu haddeeto islaano hooyooyinka iyo aabayaasha ama dadka naga waaweyn wacyigeliya qaar badan qaar way maqlaan qaarna waxay nagu dhahaan idinku hablo yaryara sideed ku keentay inaad annaga waxaa nagu tilhadaan laakiin annagu maanu joojinay shaqada yareen sii wadanaa sababtoo annagu waanu fahansannahay xaqna waanu u leenahay inaanu ka hadalno waxay ku leeyihiin inay in waxbarashadeeda iyo nolosheeda xasilaan oo waxbarashada ay heerka gaaraan oo dhibaatooyinka laga daayo oo gudniinka laga daayo gudniinka fircoon diinteena ka hor oo laga daayo laga daayo guurka degdega oo ay waxbarashadeeda iyo nolosheeda si ay u heli lahaayeen xaq waxay u leeyihiin in laga daayo gudniinka iyo guurka degdega intaas xaqa insha allah waxaa u rajeynayaa gabdhaha soomaaliyeed in laga daayo amaba waxaan sidaa ku dhammaada si ay noloshooda usii wataan waxaan u sheegay inay dhibaato u leeyahay gabdhaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda.